ayday maalintii shalay u ahayd markii madaxweynaha Soomaaliland xilki ka qaaday maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland Xasan Cali Cusmaan ay waxa markii uu qoreysay faafayinka biyo aragtiyan sida uu la muuqato digreetada madaxweynaha iyo sidoo kale xilka laga qaaday waayo aniguba nin baan ka bedelay laga qaaday xilka anna maanta nin baa bedelaya isagana nin baa bedeli doona marka waa sunnada shaqada weeyaan taasi horta iyadu ma laha comment ma laha markaan u soo noqdo mowduuca hadda say tahayna anigu nafsi ahaan shakhsi ahaan xasan ahaan runtii aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa xil lagaa qaaday waa fudayd lagaa qaaday dad baa u haysta in malaha tuubo lacaga lagaa qabtay laakiin waa culays layga qaaday layga nafisiyey si aan howlahayga kale iyo danahayga kale iyo wixii aan waddanka u qabanayaba ugu gacan banaanaado waxa weeyaan dhibiguma hayso aad baan ugu faraxsanahay runtii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamed siraanyo isagaa marka hore halkan ii magacaabay isagaa ii igmaday shaqada tan haddana isagaa iga qaaday waxaan leeyahay markaad ii magacaawdayna waa ku mahadsanayd oo waxaad ibidaysay inaan wax qaban karo waad igu tuhumaysay inaan wax qaban karo qiimeynsadii qiimeysada kole adaa garanaya laakiin haddana haddii aad garatay in cid ii dhaanta meesha la heli karayo raalli baan ka ahay waanad ku mahadsantay waana kaaga mahadcelinayaa runtii aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa waxa kaloona mahadcelinayaa runtii hay-addan aan joogno r d a waa hay-ad aada u weyn runtii ma yara dhammaan shaqaalaheeda aan isla soo bilownay aan kasoo bilownay halka ugu hooseysa ilaa maanta waana mahadcelinayaa runtii dad aan soo wada kifaaxnay soo wada shaqayna weeye shaqooyinkaygii lanoo igmadayna runtii intii lanoo igmaday inteeda badan way dhammaadeen waxaan ka ahayn mashruuca ugu weyn waddanka soomaaliland ceyrigaabo oo isagu socda wixii kale waa wada gabagaboobay badidoodu waana wax ilaahay loogu mahadnaqo annaguna aan isleenahay waajibkiinnii waa gudateen warfidyeenadii goobta ku sugnaa ayaa kula boobay maareeyihii hore wakaaladda horumarinta wadooyinka dhowr su-aalood oo la xidhiidha shaqadan uu hayay qaranka la xidhiidha horumarinta wadooyinka iyo sidoo kale xidhiirka ka dhexeeyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta soomaaliland cali xasan maxamed cali mareexaan uu isaga wakaaladani wasaaraddiisa hoos timaado wasiirada aniga iyo ninkay bedeli doona matarta ma naga dhexeeya halkan kaga tagun buu ka bilaabaya la odhan maayo hadhowto kee indheer shaqada way soconaysaa xoogga u soconaysaa waa laga yaaba nina inuu dhammaystirka joogo nina uu bilowga joogo marka wax tartan la yidhaaho laisbarbar dhigo laba wasiir totali nidaamka shaqana uu kasoo horjeedaa nidaamkeena dhaqanna uu kasoo horjeedaa nidaamkeena siyaasadeedna uu kasoo horjeeda waa laba wasiir ayay ahaayeen labaduba waan la shaqeeyey milgay igu leeyihiin labaduba sharaf bay igu leeyihiin labaduba karaamay igu leeyihiin labaduba midna anigu dhinaca saari maayo yowmalqiyaama mid walbana waajibkii loo igmaday waqtigaa uu joogay uu kasoo baxay meedhaha ama wadanidhaha meeshood idin tegay anuu siyaasi meeyey technograd baan ahay halkaasaan fadhiyaa siyaasadna xafiiskana shaqo kuma laha haddaan nin kulmiyaa la fadhiisto macnaheedu ma inaan kulmiyaa u ololeynayo haddaan nin wadaniya la fadhiista macnaheedu maa nin wadaniya la ololeynayo anuu siyaasada waan ka madax banaanahay siyaasina meyhi meel looma socdo inta hadhay carradu taallo ee carradii tuurkiis gaaday baan ku yaan idin boqolkiiba shan iyo soddon baan ku qiimeyn karaa layerkaa hore inta u dhiman baaqigaasa shan iyo lixdan ku qiimeeya waddada maaha waa inta carradu taallo khalada fahmin wallahi taa waxa ku fiicnaa dee ninkii digreetada qoraneed weydiisaan wuxuu ku sababeeyey anigu ma ogi khilaafna ma ogi imana soo marin haba yaraatee wax na dhex yaallaana ma jirtoon shaqo ahayn ofisal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga soomaali cable magaalada hargeysa